mahadsanid wariyahayaga gobolka awdal cabdifataax axmed iminka iyo haatanna magaalada berbera iyo sida looga ciiday munaasabadda ciidal wadaha ayaa saaka si ballaadhan laysugu soo baxay magaalada berbera iyadoo shacbiweynaha reer berbera soo buux dhaafiyeen fagaarayaasha ciidal wadaha lagu tukado ee ku yaalla magaalada berbera waxaana shacabkii ugu badnaa saaka salaadda ciidda ku tukadeen garoonka weyn ee dugsiga bursade secondary school waxaana kala qayb galay shacabka reer berbera salaadda ciidda mas-uuliyiinta heer gobol heer degmo iyo maamulka sare ee dekedda berbera sidoo kale dhinaca xukuumadda sare ee somalilan ayaa waxaa laga soo diray saddex wasiir oo shacabka reer berbera kala qayb galay salaadda ciidda wasiiradaasi oo kale ahaa wasiirka qorsheynta qaranka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka duulista iyo hawada somalilan waxaana ugu horreyn intii aan salaadda la tukan ay culimmada reer berbera halkaasi ka akhriyeen takbiirta salaadda kadibna waxaa shacabka reer berbera la hadlay sheekh muuse oo ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada berbera isagoo shacabka reer berbera ugu baaqay inay allaa ka cabsiga badiyaan camlada wanaagsanna ay ku dhaqmaan markaas waxaynu u soo baxnay salaad ciideed oo ciidul adxaa oo shalaytana uu dhacayay xajki lagu gurmaayo waa maantana weli la rafanayo shaydaan la dilay iyo dadka halkiibay tuban yihiin munay tuban yihiin innaguna halkana waynu ciideenna ilaahay hayswaafajiyo ducadeenna iyo ducada halkaa laga ducaynayo haynoo aqbalo wixii wanaagsan aan doonayna allahayna siiyoasi shacabka reer berbera kala hadbara cabdishakuur maxamuud xasan ciidin oo talooyin badan usoo jeediyay shacabka reer berbera iyagoo ay halkaasi hadalka uga dambeeyeen xubno ka mid a wasiirada halkaasi yimi mahadle marka labaad waxaa aada waxa loogu farxaa dadka islaamka inaga soo baxaan salaada ciidda guryaha laga soo saara caruurta waxaan jecelahay halkan waxaan u wada joognaa dhammaanteen u wada fadhinaa inay ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudno innagoo wax farqiyo inoo dhexeeya aanu jirin haba yaraatee hadday wasiir tahay iyo hadday taajir tahay iyo hadday faqiir tahayba waxaynu halkan dhammaanteen wada hor tubannahay qalbigeennu wuxuu ku wada jahaysan yahay in ilaahay subxaana wa tacaala cibaado suuban la togno isanuu inaga aqbalo waxaan leeyahay sida halkan qalbigeennu ugu midaysan yahay markaanu ka baxnana qalbigeennu ha u midaysnaado waxaan uga jeedaataa xumaanta waxa la yidhaahdo waxaa lagu leeyahay shareecada islaamka iyo diinteennaba ku faraysaa inaad labada jeer baad walaalkaa u heeliso markuu khaldan yahay iyo markuu saxa yahayba laakiin inagu mid bayn ka qaadano markuu khaldan yahoo keliyaanu heelinaynaa markaa ma ilaahay been baynu sheegaynaa iyo inaan ilaahay baynu sheegin iminka ilaahay baynu hor fadhinaa qof kastaaba ilaahay buu hor fadhiyaa waxaan odhanaynaa insi saamaxno dhammaanteen ba waxaan odhanaynaa saamaxnaakum ha saamaxnaakum badha la hadhay weeye ha la hadhin ilaahay ka baqo haddii kale iskaamo waxba dadka ha saamixin marka saa uga baxdo salaadda ayaad walaalkaa bilaabaysaa walaalkaabaad hore ka bilaabaysaa adoolkaa aan ka labdhinba salaaddii xumaad saamixin halkan saamax dhaba baa lagaa rabaa waxaanu runtii farxad weyn bay maanta inoo tahay waa maalin ummadaha muslimiinta caalamka ku nool oo dhammi ay dhammaantoodba ay ku ciidayaan farxaddii ciidda yowmul udxa waxaanu idin leenahay ciid mubaarak kulli caam waantum bikhayr ilaahay camaladii wanaagsan aynu samaynay dhammaanteenba haynaga aqbalo khaatimadeennana ha wanaajiyo waxaanu idinku nimi inaanu ciidda idinla qaybsano farxadda waxaanu madaxweynihiina idinka sidnaa qarankan muxuu ahaa hambal iyo bogaadin walaalayaal hadal badani kuma jiro meeshan ummadaha gobta ahi waxay leeyihiin wax mideeya oo ay wada leeyihiin waxaa ka mid a tan aynu maanta joogno oo ah farxad inaynu ku wada ciidno bismi illaahi raxmaani iraxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu calayh wasalam walaalayaal ilaahay acmaasha aynu soo samaynay iyo tumaanta aynu wadno ilaahay naga aqbalo iminka iyo haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyahayga gobolka sool ee magaalada laascaanood cabdikariin cabdilaahi olol oo halkaas inooga sii anba qaadi doono magaaladaasi iyo sida looga ciiday